halkan waa City FM 89 MHz aad naga maqleysaan online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay cityfmsomali.com. waa habeen axad ay sii hooyanayso isniin ayaa la sugayaa. taariikhdu waxay tilmaamaysaa 1-da bisha Agoosto sanadda 2022. qodobada barnaamijkan idin kugu soo gudbin doono haddii uu rabbi qadarna waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne dani oo xariga ka jaray bangiga dhexe ee maamulkaasi Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaana taliska buliiska oo shaaciyey in aysan jirin warar lagu baahiyey baraha bulshada, qaar ka mid ah ciyaartooydii ku soo dhaawacmay weerar ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah Jubbaland oo la gaarsiiyey magaalada Muqdisho, iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo kormeeray wasaaradda ka tirsan maamulka Puntland oo heshiisyo lagu dhisay wadooyinka qaar ee maamulkaasi ku kala saxeeday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo baaq u dirtay hay-adaha ka howlgala gaar ahaana kuwa gargaarka ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, shirka arrimaha dhallinyarada ee ka qaybgalka arrimaha siyaasadda oo ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka oo ah maamulkaasi. qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkan Caawa iyo Soomaaliya oo aan soo saaray halkan idin kala socodsiinayo. mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idin ka leenahay. habe wanaagsan 89 MHz ayaad naga dhegaysanaysaan online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com na waad naga maqleysaan. waxaynu ku bilaabaynaa Puntland iyo sidoo kale sanad guurada 23-aad ee ay u dabaaldegayaan. waxaynu ku hormarinaa ugu horeyn xarig jarka uu madaxweyne dani ku sameeyey bangiga dhexe iyo dhismaha cusub ee bangigaasi laga dhisay maamulkaasi Puntland oo ay Puntland ku shaqayn doonto. dhismahan ayaa waxaa dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Dani 3 Maaj sanadii 2020, waxaana fuliyey dhismaha weliba ka qayb qaatay hay-ado garab siiya maamulkaasi Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. madaxweyne Dani ayaa warbaahinta la hadlay markii uu xariga ka jiray kadib, waxaana uu tilmaamay in muhiimad weyn ay u leedahay xarig jarka dhismahan dakhliga deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland ka soo xarooda. waxa uu sheegay inay Puntland qayb ka tahay dowlad goboleedyada tayeynaya islamarkaana wada dhismaha xarumaha danta guud, isagoona siyaabooyin kala duwan uga sheekeeyey madaxweyne Dani waxyaabihii amba heerarkii kala duwan ah ee uu soo maray dhismahan laga hirgeliyey magaalada Garowe ee ah dhismaha bangiga dhexe ee dowlad goboleedkaasi Puntland. dowladda Puntland oo si rasmi ah dhismihiisa cusub ugu soo guuday uu yahay wax badan baa halka la sheegay. waxaan rabaa runtii in aan uga hambalyeeyo mas-uuliyiinta bangiga iyo shirkadii dhistay dhismahan Albash sida ay ugu guulaysteen himiladii ahayd in la helo bangi casri ah oo ay Puntland leedahay. dabcan Puntland bangigeedu 2 adeeg buu qabtaa. adeeg waa bangiga waa hay-adda u qaabilsan lacagta iyo la socodkeeda iyo hay-adaha ka shaqeeya lacagta ee gaarka loo leeyahay ee bangiyadu oo dhan ka hagta dhinaca siyaasadaha iyo shuruucda oo loogu talagalay inuu bangiga noqdo bangiga state-ku u lahaa oo wax kasta oo state-ka dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo ganacsiga ka socda iyo dhinaca maaliyadda isagu uu hagideeda iyo mas-uuliyaddeeda yeelan doono. shaqada kalena waxa weeye inuu qabto inuu ahaado halka ay ku soo xareynaysay dhammaan dakhliga dowladda meel kasta ha ka yimaado, ama canshuura ka yimaado, ama deeq ha ku yimaado, ama meel kale ha ka yimaado. siyaasadda dowladda oo bishan oo kow ah waxay dowladda ku dhawaaqday inay nidaamkii ay fulin doonto, nidaamka la yidhaahdo accountka keliya single treasury account, kaas ayaa sharci ahaan u masaabaxaya in hay-adaha dowladda oo dhan dakhliga soo galo uu soo maro khasnadda dowladda oo ay ku taallo bangiga
oo mas-uulna uu ka yahay xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. 23 sano aan jirsannay, waxaan aasaasannay dowlad, waxaan rabnaa sidii adduunka u nool yahay inaan u noolaano. Haddaynan hay-adaha aasaasiga u ah dowladnimada aynan dhisin, waxaan ahaanaynaa dad ehelo meel wada degan oo maalinna biyaha isku laaya, maalinna baadka isku laaya, maalinna maxaa ii fiiris isku laaya. Waxaan ugu gudbi karnaa waxa weeye in nidaamka dowladda aan adkeyno. Nidaamka dowladda in la adkeeyo waxaa ugu horreeya in hay-adaha dowladda la dhiso. Hay-adaha dowladda marka maamul ahaan iyo sharci ahaan 23 sano ka hor loo dhisay, waxaa la rabaa inay helaan awoodaha qaanuuniga ay u baahan yihiin iyo kaabayaasha ay u baahan yihiin inay ku shaqeeyaan, oo ay ugu horreyso inay helaan goobo ku habboon inay shaqadooda ku gudbaan. Waxaan rabaa inaan xuso 2 sano u dambeeyey waxa ay dowladdu sida tooska u maalgelisay, oo ugu horreeya bankigan oo ku xigo dhismaha madaxweyne ku xigeen gurigiisa, oo ay ku xigto lacago 2 milyan ay ku baxday madaxtooyada oo dhan oo dib habeyn lagu sameeyey, oo loo dhisay howlal waaweyn, goobo dadka lagu maaragtay lagu qaabilo, iyo casriyeyn dhinaca securitygada iyo dhismayaasha ciidamada madaxtooyada oo dhan, oo aan rajaynayna inay dadku booqan doonaan. Intaasba waxaa loo dhisaa inay gundhig u noqoto. Waxaa la dhisay maxkamado, waxaa la dhisay saldhigyo. Intaas waxaa weeye lacagaha tooska dowladdu way u bixisay. Waxaa hareer socday dhismayaal ay dowladda hay-aduhu naga caawiyeen. Waxaa socda wasaaradda qorsheynta, waxaa la dhisayaa xarunta garsoorka Puntland oo bishan gudaheeda bilaaban doonta. Waxaa socda wasaaraddii waxbarashada iyadan oo kamboonkeed u socdo, qaybna dhismeen, qaybna ay dhismi doonaan. Waxaa maanta la saxiixi doonaa $7 milyan oo dowladda Puntland ay bixinayso dayactir lagu sameyn doono jidadka Puntland. Waxaa intaa dheer ma aha inay Puntland dowladdeedu wax fulinayso, waxay haddana rabtaa inay qandaraasada siiso hay-adaha shirkadaha wadaniga ee dalka ka jira. Waxaa la rabaa shirkadaha in ay ku dhiiradaan in ay dadka u shaqeeyaan. Waagi hore markii la dowladda quotation usoo gudbiso, hadday 100 kun ahayd 200 bay ka dhigi jireen, ilaa waxay ka baqaa inaynan helin. Hadda sistemka waan bedelnay, waxaan rabnaa waxa saxda inay soo gudbiyaan annagana ay naga helaan oo noo fududaato. Waan uga mahadcelinayaa albaash maaha masruucan keliya kay dhistay, guriga madaxweyne ku-xigeen ka dhistay, qaybta dakhliga wasaaradda maaliyadda hadda gacanta ku haysta, buundada qayaasame gacanta ku haysa, shirkado kala qaadan doona bankiga gaalkacyo, kuwa kaleetana mashaariic kaleeto oo badan ayay si kala duwan u qaateen oo ah shaqooyinka laga qabtay madaxtooyada iyo wasaaradaha qaybtood. Waxaan u baahannahay dhaqaaluhu inuu kobco, shirkadaha gaarka loo leeyahay inay kobcaan, bangiyada dowladdana waxaan rajaynaynaa bangiga dowladda iyo bangiyada gaarka loo leeyahay kulligood inay kacaan. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa ugu muhiimsan kaabayaasha maaliyadda financial institutionka. Waxaan rajaynaynaa inay bangiyadu ay noqdaan bangiyo ama gaar ha loo lahaado ama kan dowladdu ahaadee bangiyo shuruucna ku shaqeeya, ammaanana ku shaqeeya, layskuna hadlayn karo. Haddaan waqtiyada ka mid ah duruufo adag soo marnay, macnaheedu maaha weligeen inaan duruuf adag isaga jirayno. Bini aadamku mar walba wuxuu u socdaa inuu meeshuu joogo uu ka tallaabsado hore u dhaqaaqo. Shalay shalay bay ahayd, maanta waa maanta, waxaan tiigsanaynaa waa biri. Waxaan rabnaa sida ummadaha u nooshahay inaan u noolaano. Haddii shalay duruufaha qaybtood wixii aan rabnay aan qabsan weyno, maanta waxbaan qabsan karnaa, birina wax ka wanaagsan baan qabsanaynaa. Saas weeye ummaddu say isugu xiran tahay. Wixii shalay dhacayna ma wada xumayn oo duruufaha keenay. Waxa maanta joogana ma wada wanaagsana oo dee tiigsigiiba haray horaa loo socda. Noloshoo dhanna waa silsilada isku xiran. Dowladda iyo hay-adaheedana waxaa la rabaa iyo shacabkeeda inay saa u wada shaqeeyaan. Haddaan hay-adaha dowladdu wada shaqeyn, mas-uul keliya wax ma qaban karo. Bangi baan gaarkiis u shaqeyn karin hadduu maaliyadda la shaqeynayn, hadday madaxtooyada la shaqeynayn, hadday wasaaradaha kale la shaqeynayn, hadday bulshada la shaqeynayn.
مركو حاوم باهنا هنا مسكح ده نوفرنو ما دام صدق حلوة تسنى أجرني وح أنك شقين إن أي تهي دولة الصومالية أو دجن إن أنك شقينه تن أنجونا كبلابنا وح بضم بان لقى برنا يا ما لها كلا ترى وح رجينا يا سيدا يسيك قروح بدرنا نقدونان وح ربنا إن ما ننتيك سنو دل كان أو دجن أو حسلا أو سن نبض أنور أو قفنا أوس شكين وح مغلس الدولة دول لقى شكيه سلقي ولا لقى شكيه مالية دول لقى شكينا يا dad wada kala shakisan sida uu noolaan doonaan anuma ma garan karo runtii aad bay wadagtay dadku inuu aaminaal raba madaxdu inay madaxdooda aamintaal raba mas'uuliyiintu inay aaminaal raba hay'adaha marka la leeyahay iskor joogtaynayaan macnaheedu ma aha inay maaragtay isciqaabayaan qof walba waxa la raba shaqadiisa inuu haysto ninka bangiga ka shaqeynaya waxa la raba si xurriyad iyo oo sharci ah inuu ku shaqeeyo وأنا إسلايها واحد القبان كرينا يتم حيلا دون كبوا قب صدا أنا ومتوت كان كده ونه وحان هو با مركي كل سوري ده أصلا أبو رك ونقول بشغلي سو قب صدي إذن كان مركانتي إجا كعاية شقالها هد جرة إذن كهد جرة حد يكقروح بدينهن أو كرج بدينهن أو كنية دقيين مركي أي وحبوب جرة وحال بوب جرة هذا ما بقرنا ميل كتبه لكن واجور وحول لبوبة هاي والله وحنا تدكم بيسا لكن هذا تدكم نرد جنب بيسا نقول بمشهر كوفي لهم بوبة هسا أنت ربطها ولا كاتو رجنا واقبا إنا سيونا كسنا أنا يدلك هدي دقالو كبعو عصورو كبعان طبعا نلاش مركي أتكاتو مشهرين كرو كردي دورنا دي لهن مشهرين كعيد بدل كردي كون شقالها اللي كردينا يا وحاسو لنا وحي كل سنة هاي إن عصورتو إكردو هل مدبان أبلا قاعدة نادت كرير بنتلان عشورته هدي الله بحيو وحيد حجري وحجري دون تابل شدة لعقت أن هذا الله يجدد قال وده يعتريها وحي هردعه تهاي ما لندويد جن عشرة الله شرني تجابه أيه وحي رادين بقول كي وشن بوحي هاي إن بحيان سلستكس وحي رادين إمس ده ما بحنا بوينت وان غير تهدد أنت دلوا يعني سيرو بوينت وان فأنت سلس كي تبي 20% كان يعني سالسكي لوغو تلقالي 1% وا كيرتا 20% 1% بان بخينينا داو نتيجابينا بديان انغنا وا يانير نتيجابي حدا وخي انو ديبتا واخ كو بخينو دنكرو ميد كلا كو درا كو سي درا ايدينكا ماركا نولوشا او دن اني اسبدشل رو مخا ييله دلكان ميشا هور ماركيس او كليت واخ وي دولد اوود واخ قبات مال هي ادو وخي بخشار بينكا هي قانا maxay bixiyaan wash iyo maxay hadu ya UNICEF bixin jirtay waxaas ay bixiyaan iyo seminaro waa loo baahan yahay laakiin dawladdu kuma dhisi karo dawladdu waxa la rabaa inaan dakhligeena ku dhisno waxaasna waxa laga yaabaa inay wuxuun ka baan laakiin aasaaska la rabo in dalkan lagu dhiso waa dadka dhaqaalihiisa haddaanan dawlad dhisin weliba waxaan rabaa inaan ganacsatada la hadlo haddaan dowladnimo la dhisin hantidan faraha badan oo aad dhisaysaan khasaare noqonaysa maxay la hanti fara badan oo la dhisay oo aan jidad lahayn oo ciidan lahayn oo traffic lahayn oo dadku wax kale hagaaysan lahayn oo dhaqaaluhu damaanad lahayn oo dadku xataa aysan meel ay si xurriyada ay u kharash gareeyaan noloshooda aysan lahayn way adag tahay marka waxaan u baahanahay inaan amaan ka wada shaqeyno dowladnimada ka wada shaqeyno hay'adaha dowladda in la dhisa waxa ku jirta nolosheena isla wararka Puntland ayaan ku gudu jirnaa heshiis lagu dayactirayo wadooyinka maamulkaasi oo ku kacaya lacago gaaraya 4.7 milyan ayaa lagu kala saxiixday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi heshiiskan waxaa kala saxiixday wasaaradda maaliyadda oo bixinaysa lacagaha iyo sidoo kale wasaaradda hawlaha guud iyo gaadiidka oo iyadana fulinaysa dhismaha mashruucan lagu dhisayo wadooyin dhowr ah oo waliba laga dhagax dheegayo qaybo ka tirsan magaalada Garowe ee maamulka Puntland wadooyinka dib u dayactirka lagu sameynayo ayaa kala ah wadada lagu magacaabo Jurile ilaa iyo Gaarisa Boosaaso Qardho ilaa iyo Garowe waddo isku xirta isla sidaasi oo kale birta dheer iyo wadada Garowe isku xirta iyadana qayb ay ka tahay isla sidaasi oo kale waxaa ka mid ah Falaryaale iyo ilaa iyo Garowe iyadana wada ka mid ah ayaa lagu dhisayaa waxaa goobjoog ka ahaa saxiixan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdullaahi Dani
iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedkaasi. Waxaa warbaahinta la hadlay labada wasiir xasan cabdi ama xasan shirejo cabdi iyo sidoo kale axmed bashiir muuse oo labada dhinacba soo bandhigay sida ay u wajahayaan bixinta lacagaha iyo sidoo kale dhismaha wadooyinkan laga dhisi doono islamarkaana laga dayactiri doono qeybo fara badan oo ka tirsan maamulkaasi Puntland, gaar ahaana gobollada hadda uu maamulka ku shaqeeyo. Raxmaan raxiim, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ummadda reer Puntland. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu tahay 1 August, maalintii la aasaasay Puntland. Waxaanu halkan heshiis wada shaqeyna ku saxiixanay aniga iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud-gaadiidka iyo guriyeynta dowladda Puntland. Heshiiskaasoo ahaa dib u dayactirka wadooyinka Puntland oo loo qaybiyey dhowr section, sida ilaa 4 qaybood loogu qaybiyey. Qaybta koowaad ay tahay Juurila ilaa Boosaaso oo dayactir lagu samayn doono buundooyinka kalfakhtiska ah ee roobabkii waxyeelayeen. Waxaan rajaynaynaa waqti 6 bilood gudahooda in lagu soo gabagabeeyo shaqadaas insha Allah. Qaybta kalena waxay noqonaysaa Qardho Garowe oo ay ku jirto wadada Midigar iyo Xaaji Khayr. Waxaan jecelnahay iyagana isla xilligaas in la bilaabo shaqadaas ay hirgasho. Qaybta kale waxay noqonaysaa package isku xiran ee Garowe ilaa Birta Dheer oo halka dayactir lagu samayn doono iyo Garowe Ferrariale. Shaqadaas Ferrariale iyadana lagu samayn doono dayactir. Dhammaan maanta waxaanu heshiiskan ku galaanay wasaaradda maaliyaddu waa in dayactirkaas ay kharashkiisa bixinayso dowladda Puntland, oo madaxweynuhu goobjoog ka yahay wasiirka maaliyadduna uu saxiixay in shaqadaas ay lacagta ku bixisana ay dowladda Puntland bixinayso. Ka wasaaradda howlaha guud ahaana aanu sidii loogu talagalay aanu u fulin doono. Heshiiska waxaa ku xigi doona in lasoo bandhigi doono BOQ-ga iyo qandaraas baahintii cidda qaadan lahayd qandaraaskan shirkadaha. Waxaan usoo bandhigaynaa wadaniga ah ee wadanka jooga. Markaa kadib baa waxaa bilaabanaya qandaraaska kadib in xilligii dhismaha iyo shaqada la bilaabi lahaa aan sidaanoo kale aan ugu qabanno insha Allahu tacaala munaasabad. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka maaliyadda. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, wasalallaahuma calaa nabiyina maxamedin saxiixi wasalaam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1 August oo ah maalintii la aasaasay dowladda Puntland, waxaa wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland iyo wasaaradda howlaha guud kala saxiixdeen heshiis. Heshiiskaas oo ah dayactir lagu sameynayo wadada dheer oo isku xirta Boosaaso Galkayo iyo dhinacan oo ah Garowe ilaa Falayriyaale. Lacagta ku baxaysa waxa weeye lacagta 2 milyan iyo 200 oo adu 300 oo kun 400 oo kun ah meelahaas. Weli ma aanan bixin qandaraasyadii quotationadii iyo wixiina ma diyaarin, laakiin waxa weeye rafli lacagta ku baxaysa waa 7 milyan iyo dheeraad. Lacagtaas waxaa lagu bixinay waxaa bixinaysa dowladda Puntland dhammaanteed, waxaana lagu bixinayaa lacagihii aan hore u ballan qaadnay oo ahaa lacagtii sales taxka ahayd oo waagii dhowad ganacsatada iyo dowladdu halkan ay isugu yimaadeen. Lacagtaas oo bishii laga malaynayo lacag ilaa 600 iyo wixii u dhigma ah, in bil walba lacagtaasi markay soo xarooto ay noqonayso waxa lagu shaqadan lagu qabanayo. Waxaan u sheegayaa ganacsada reer Puntland bishaan haddeer aynu ku jirnay bishii 7-aad, lacagtii soo xarootay oo aynu selses ka helay waxay noqotay 450 kun. 450 kunkaasi akoonkii loogu talagalay bay ku dhacaysaa haddii rabbi idmo. Heshiisyadan bilowgooda bayna gelaysaa haddii la bixiyo canshuurta, haddii la bixiyo canshuurta dowladda oo ay dowladda soo gasho. Waxaan ballan qaadaynaa haddii rabbi idmo in aanu waxyaabaha muhiimka dalka oo inaan ugu qabanno sida wadooyinka, dhismayaasha hadda ujeedeen aan soo furnay kii bangiga, dhismihii wasaaradda maaliyaddu hadda socda, waxaasoo dhan waa wax dowladda Puntland iyadu ay isku tashi ku dhisayso oo aysan haddeebaha qadariyo ciidina aysan la wadaagin. Waxaan aad iyo aad u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo leh ra'yiga iyo talada iyo hoggaanka wanaagsan ee kallifaya in wax la qabto. Ummadda reer Puntland waxaa u sheegaynaa taariikh waa qormaysa. Muxuu ahaa warkii la oran jiray ninkii tiintiin beeray iyo ninkii timir beeray, labadaasaa la dhihi jiray. Taas baa qormaysa xilliga aan dowladda joogno. Hadda anagu dowladdan ay madaxweyne Siciid iyo Axmed ay odayaasha u yihiin,
wixii aan qabanno waxaan u qabanaynaa mas-uuliyaddiina loo saaray ilaahay dartiis inaan madow adeegayno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa intaana ka bixin inaan u mahadceliyo ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed oo canshuurta bixiya. Waa ku faanaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa wixii aad bixisaan oo canshuur ah, annana waxaan ballan qaadaynaa in dalka laga arko iyo dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. qaybihii dhexe barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal. Meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Puntland, haddii aan intaasi kaga baxnana, taliska ciidanka buliiska Soomaaliyeed ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo ahaa in musharixiinta qaar loo diiday warqadihii dambi la'aanta ahaa ee ay ka doonteen xarunta dambi baarista ee CID-da. Taliyaha ciidanka buliiska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa tilmaamay inaysan jirin sabab ay uga hor istaagayaan qaadashada warqadaha dambi la'aanta ah, balse ilaa iyo haatan aanay bilaaban qaadashada warqadahaas dambi la'aanta ee ay musharixiinta qaadanayaan islamarkaana laga bixinayo xarunta dambi baarista ee CID-da ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kalena, gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaran ahna taliyaha ciidanka buliiska Soomaaliyeed ayaa soo jeediyey in baaris la mariyo musharixiinta iyo ergada doonaysa in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay soo doortaan. In la kirtisaaskareeyo hay-adaha dowladda iyo buliiska iyo ciddii wax qaban weyda aad bay usoo dhaweyna, maxaa yeelay waxbaa lagu saxaa. Laakiin mararka qaarkood waxaa jiraa marar waxaa la gaarin cid annaka hadda aanu u diidnay ilaanu siinay marka la arkaa la yidhaaha la cawdaa la yidhaaha ani waa lay diiday hebelna waa loo diiday, bal horta cid waraaqaanu siinay hortaa lasoo helo. Taas waxay ku saysaa cid waraaq la siiyay ilaa hadda ma jirin, cid loo diidayna ma jirin. CID-da waa tageen dad badan oo musharixiin oo raba inay tartamaan, laakiin annaka procedure dowladdaanu ku shaqaynaa, annaga siyaasiyiin ma nihin. Waxaanu rabnaa wax walba aanu qabanayno sida lagu heshiiyey golaha wada tashiga qaranku inay og yihiin oo gacanta ku hayaan. Waa soo jeedinayaa qof kasta oo musharaxa iyo qof kasta oo ergooyinka wax dooranaya ah in la baaro ummadda Soomaaliyeed inay durubka galaan la baaro, anigu waa soo jeedinayaa. Laakiin qaabka iyo ijraa'aadka iyo proceska loo maraayo waa in standar u ahaadaa oo kan Kismaayo loo marayo oo loo marayo Garbahaari oo Baydhabo loo marayo Baradweyne loo marayo inay standar ahaadaan. Standarkaana waa in golaha wadatashiga qaranka Prime Ministerka hadana ku geynaa anugu golahaas geynaynaa, isaguna waa inuu eega hadday wax ku daraayaan wax tiran. Markaa weli ma ahna bilaabin cid loo diiday, cid hadda loo diidayna ma jirto, cid la siiyana ma jirto. Laakiin isla wararka Muqdishaan ku gudi jirnaaye, qaar ka mid ah ciyaartooydii dhaawacyadu ay kasoo gaareen weerar ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka oo ah maamulkaasi Jubbaland ayaa la gaarsiiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaana cusbitaalka Digfer ee Ordogan loo yaqaano, waxaana halkaas ku booqday wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kormeeray sida ay xaaladoodu tahay, iyadoona xubnahaasi kormeerka ku sameeyey ciyaartooydaas ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan isla xukuumadda oo iyagu kormeerkaas indha-indheynta ahaa ugu kuurgelayay xaaladda caafimaad ee ciyaartooyda qaar oo ay sheegeen inay xaaladooda liidato. warbixintan waxaa Muqdisho ka soo dirtay Muna Cabdiraxmaan Muniisha. Wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ku booqday dhaawacyada ciyaartooy laga keenay magaalada Kismaayo ee xarun dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiiradan waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Xubnahan ayaa indhi-indheeyay xaaladda ciyaartooyda ku jirta isbitaalka, iyagoona kormeer kadib warbaahinta u sheegay in qaar ka mid ah ciyaartooydan xaaladooda ay tahay mid liidata, qaarkoodna ay mari doonaan qalliin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacahana Allah u boogadhayo. Maanta waxaan soo booqanay isbitaalka oo runtii muhiim u ah, lafdhabarna u ah. Markaad fiiriso sida uu u shaqaynayo daryeelka ummadda Soomaaliyeed, labada dhaawaca xaaladooduna runtii waxaan ku rajo weynahay inay gacan wanaagsan ku jiraan. Dhakhaatiirtuna ay la tacaalayaan,
rajo weyn aan ka qabno inay maxaan ku dhahdaayay ay caafimaadaan kuwa dhintayna allah u naxariisto kuwa dhaawaca fudud gaarayna allah u booga dhayo hadda halkan waxaan ku soo aragnay hal wiil oo maxaan ku yidhaahday hadda saalada qalida ku jiro oo asaga laftiisa qalitaan ku socdo iyo nin kale oo dhaawac fudud qabo oo laakiin firiro ku jiraan ayagana ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ilaahay sida ugu dhaqsaha badan u biskeeyo una booga dhayo waxaan uga tacsiyeydeynayaa intii dhimatay ummadda soomaaliyeed iyo familka ay ka dhinteen allahna u naxariisto waxaan caawa soo booqanay dhallinyaradii kusoo dhaawantay qaraxii shalay ka dhacay kismaayo waxaan rabaa inaan marka hore inaan u tacsiyeeyo eheladii qaraabadii ay ka baxeen dhallinyaradii sportiga iyo inta jirna allaha caafiyo waxaan u mahadcelinayaa dadka soo shaqeeyeen dhallinyaradan laga soo wada kismaayo inta nagu keeno anagana waa garab taagana insha allah waxataa karaamkeena inaan la qabano mune cabdiraxmaan xuseen warbaahinsati magaalada muqdisho aad aad umaadsan tahay muniisha maamulka koonfur galbeed markan haddii aynu eegnana waxaa iyadu maalmihii ugu dambeeyeyba isoo tarayay dadka barakacyadu kasoo sameynaya deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada magaalooyinka qaar ee hadda ay gacanta ku hayso dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed soomaaliya xaalado amni ayaa xilligan laga soo sheegayaa tuulooyin qaar iyadoona dadkii kasoo barakacay qaarkood ay xaalado kala duwan ku wajahayaan deegaano ay ka mid yihiin xudur iyo sidoo kale waajid oo iyagana ka mid ah isla maamulkaasi koonfur galbeed ee soomaaliya kaamam ayay halkaasi ka samaysteen wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed ayaa iyadu maanta waxa ay shir ku qabatay magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulkaasi waxaana ay ka tashanayeen sidii loo gargaari lahaa dadkaas barakaca kasoo sameeyey tuulooyinka qaar waxaana ay baaq u direen hay-adaha samanfalka ah ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed ee soomaaliya wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed ee soomaaliya cabdinaasir cabdi caruush ayaa warbaahinta la hadlay markii uu kulanka soo gaboobgaboobay kadib hase yeeshee waxaa ka horeynaya mas-uuliyiinta qaar oo iyagu degmooyinkooda lagu soo barakacay ilaa iyo haddana dadku ay maaro u laayihiin xaalado kala duwan oo ay ka mid tahay macluulna ay ku wajahayaan qeybo fara badan oo ka tirsan gobollada baay iyo bakool barakacin iyo dhibaato ka dhacday degmada Bardaale oo dadkii masaakiinta ahaa ay soo barakiciyeen nimankii micnaha nabadiidka ahaa iyadoo ay ku beegan tahay waqtigii wax soo saarka iyagoo micnaha ku cadaadinayo ummadda in fikirkooda guracan ay gacan siiyaan marka waqtiga ugu adkeed ayay micnaha sameeyeen marka arrintaasi xafiiska madaxweynaha oo aan la taliyaha ka ahay iyo wasaaradda gargaarka iyo maamulka koonfur galbeed guud ahaanba barakacinta lagu sameynayo magaalooyinka kala duwan horeed u ogeedeen waxyaalaha ka jiray xudur oo wasaaraddu ay ku noqnoqotay waxyaalaha ka jiray muxuu ahaa waajid maantana Bardaale maraysaa meelo kaloo badan oo koonfur galbeed ka tirsan horey uga dhacday sidaa darteed waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan hay-adaha gargaarka welwalka badan madaxweynaha markii arrintaas uu nagala hadlay uu ka muujinayo barakacyaasha lagu sameynayo dadka masaakiinta ah annagoo micnaha codkaas ka tarjumayno ayaa waxaan wel iyo welwalka hayo micnaha hoggaanka micnaha koonfur galbeed iyo wasaaradda waxaan baaq u diraynaa micnaha hay-adaha gargaarka inay dadkaas micnaha degdeg ula soo gaaraan ujeedada kulankeena waxau ahay inaan ka wareysano gudoomiyaha iyo maamulkiisa nolosha bulshada Bardaale iyo xaaladaha kusoo kordhay gudoomiyaha wuxuu warbixin naga siiyey oon hore usii ogeyn in dad ku noolaa tuulooyinka Bardaale barakac ay ku bilaabeen kooxda Al-Shabaab horey sanadkii 2022 sanadkii aan ku jirno waxaa dadka laga soo barakiciyey tuulooyinka tuulada weyn ee toos weyne iyo deegaanada u dhow laba isbuuc ka horna waxaa la bilaabay in laga soo barakiciyey dadka laba tuulo aada waaweyn oo tuulooyinkan la ay hoos tagaan tuulooyinkaasoo kale ah Moora Waraabe iyo Dooramar waa laba tuulo waaweyn oo dadka waqti dheer deganaayeen boqolaal sano deganaayeen dadkaas dad xoolo yar haysta ah iyo beeraley u badan dadkaas waxaa la soo barakiciyey xilli ay sugaayeen dalagii xilliga gugan usoo go'o ay ku tashanaayeen ayaa hal maalin laga soo barakiciyey deegaankooda ayagoo aan la siin fursad ay ku soo qaataan waxyaalihii guryahooda u yaallay arrintaas waa arrin aada iyo aada looga xumaado
سيدنا ترى مدحونا وعرب كل فتى أرنتان المكي كود معها وحلبذ بلو قدم بيسكش خيرني ولا يسكر ولا صار صاري دقم هذا حضور يواجد أم مدحونا ونقعد صدي إن أنا وقت بدن أدار هذا إنجلينو إلهي ونقولي إن قربت لباس دقم لو سميناي إن حدنا ولا يسكر أصابتي دقم هذا بردال أول بعلى صارني أو أي دي بي بدن إذا بدنا نسوي بركة يكور صارنايين دقم هذا شيء عام كتير وحصل صارك كارهم بيرها dad walba isku tashto aan dadka u baahneen ay haajireen laakiin xaaladahan dhibaatooyinka loo geysanay waxay ka dhigeen in noloshoodu aad u adkaato oo noqon dad jilacsan waxaan raamantii inaan anoo ku hadlay magaca dowlad goboleedka afar gobol Soomaaliya aan baa u jeediyo beesha caalamka dowlad Soomaaliya iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka in degmada Bardaale si degdeg ah gurmad dowlad gaar culaysada heysta onoro ugeen waxa uu soo korday culaysyo badan een waxaan aad ugu faraxsanahay anoo aad igala shaqeynay wasiirka xeenki agaasimaan guud inaan shalay la hadalnay hay'adaha UN-ka een aan kala hadalnay dhibaatooyinka ka jira een degmadaas maanta baaqaan soo jeedina insha Allah asoo qoraal la wadaa wadaa wadaagi doona een hadii ilaahay shir kale dirriic doona arintan uga hadlayno insha Allah sida aan ugu taagnay degmooyinka ka horeeyay culaysada heyste ayaa degmada Bardaalana markii hore xaaladeeda la socday ayaan ugu istaageynaa ilaahay waxaan ka baraynaa inoo soo ugu guuleeyo aadan u xunnahay dhibaatada dadka reer Bardaale haysta insha Allah wayna gudbayaan aadan u mahad celinaa dibaha degmada Bardaale imaamulkiisa dadaalkii wadaan isku xirkay waxay ka shaqeynayaan anagana waa garab taagan hadaanahay dowladda Koonfur Galbeed anagoo kaashanay madaxweynaha iyo xafiiskiisa iyo wasaaradaha kale ee arintan ku shaqeeya aadan u mahadsantihiin insha Allah reen baaqay u dambeeyay waxa reer Bardaale waa leedin maqan yahay insha Allah aanu guuleysanayna isla wararka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ku gudi jirnaa saaxiibayaal daafurka shirkada dib u eegista siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galayaan qaar ka mid ah dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa laga furay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi waxana soo agaasimay wasaaradda dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa looga hadlay inta shirka uu socday sidii dhalinyarada ay ugu soo biiri lahaayeen shirkan fikrado muhiim u ah waxgalna u ah dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkooda gaar ahaan kuwa ku dhaqan maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Cabdullaahi Cali Watiin ayaa sheegay inay muhiim tahay sidii loo dejin lahaa qorshaha ka qaybgalka siyaasadda ee arrimaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee maamulka Koonfur Galbeed ugu dambeyna wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kula dardaarmay dhalinyarada ka qaybgalka shirkan in uu muhiim u yahay kuna soo biiriyaan waxgal baaxad leh oo wax looga qaban karo shanta sano ee soo aadan gaar ahaan dhalinyarada ku dhaqan maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee arrimaha siyaasadda qaran ee dalka waxgalna u ah isla dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaan dhalinyarada ku dhaqan geega Soomaaliyeed dhalinyaro mustaqbalka kiisho iki dhalinyaradii oo walaalo johayeen Soomaaliyeed meel kasta oo roogan gaar ahaan state kuna hada roogno ku shaqeeyo oo danoojo iyo hawlo johan ku tabeen in ay la raayso si imbad baadi lahayeen jiilka ha koraha ay imbad baadi lahayeen kaalin feelan ku qaadan lahayeen insurum hamin ige insurum sidii nafsadeediyo aan hormari lahayno ti walaalshan aan hormari lahayn insurum ya eedi eedan kama hadnage waan wala ka farxu oo la ka faana daayir oo insurum danaha meel raaysa heer qaran iyo heer maamul goboleedba dhalinyarada Soomaali oo boqolkiiba 70 ishan bulshada Soomaaliyeed may buuha dhalinyaro meel ay dad badan oo daayir may buuha ya kunool marka wadanka meel la fahmayo in meel raayis wal badan oo juhdi ah muhiim ah in policies badan oo meel buuxa oo dhinaca dhan focus sameeyo wala diyaar meel buuxa ya marka yelin baahay marka meega bay arintaasi arimo meel buu waajib ah oo meel ba muhiim ah in dadkan boqolkiiba 20 population ka ah meel ka jihay la hel meel buuxa arimo meel raayis oo muhiim ah dadkan dhalinyarada meel buuxa meel kale dermaan meel buuxa meel buuxa wal waxyaab maarne oo macna lahayn in is naftin kamashquulada may buuha ya may boosin kaldi darmay naftiin isin kamashquulada lan wal balan ku walaashay
waa barnaamij dhalinyaro Soomaaliya burburkii kadib badanaa waxyaabaha waddanka gudihiisa laga fuliyey waa loo keeni jiray wax laga tashado ma ahayn hadday qorshe dowladeed oo mideysan heer federaal iyo heer state ma jirin wasaaraddan dhalinyarada ciyaaraha federaalka iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha koonfur galbe waxaa u socday muddooyinkii hadda dambe in dib loo fiiriyo qorshaha siyaasadda dhalinyarada annaga waxaa nala fiicnaatay marka in wixii annaga aan sheegi lahayn keligeena waxaa fiican in dhalinyarada iyo annagoo wasaaraddii oo ka wakiila fikirkeena inaan isku darsano sidee rabtaan in laidin hogaamiyo midkan marka waxaan rabnaa in lagu daro oo annaga naan diyaar u nahay inaan dabagalno idinkana aan rabnaa inaan ugu dabagashiin marka ugu dambeysoo la gebagabeeyo wixii lagu heshiiyo sidii loo fulin lahaa hadday ahaan lahayd maamul goboleed ahaan hadday ahaan lahayd tii federaalka hadday ahaan lahayd international partners mashruucan insha allahu tacaala dhalinyarada garabka naga siina sidaas la mid ahna wasaaradda qorsheynta oo wada shaqeyn dhow leenahay national development plan oo waxay leedahay qorshe ah haddii marka dhalinyarada aanan qoondo fiican laga siinin oo aan wacyigelin fiican la siinin oo shaqo abuur loo sameynin oo waxbarasho loo diyaarinin kii waxbarashada ka gudbay laftirkiisa waxbarasho lagama weynaade aan dib waxbarasho inuu wax barto qofka muhiimay u tahay wasaaradda marka waxay u taagnaan doontaa insha allahu tacaala waxay maanta halkan aa ku darsataan fulinteedii inay iyadan daba istaagto idinkana nagu daba istaagtaan insha allahu tacaala dowladda federaalka iyo international partnerskan aan ka codsan doonaa in fulin la helo waxaan fulin lahayn qoraalkooda waxba ma taha qaybihii dambe barnaamijka caawa iyo soomaaliya ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal guudahana intaas ayaan jeclaan ku hakiyo anigoo cumarku waxaa soo saaray halkanna idinkala socodsiinayay dhanka farsamada saaxiibka idaacadda ayaa ka qaabaynayay intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xigana waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno